madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Cilaaney ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu kula yeeshay shirkii iyo dardaarankii ugu dambeeyay golihii wasiirada ee muddadii uu talada waddanka hoggaaminaya la soo shaqeeyay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shirkaasi uu maanta la yeeshay waxa waa kii ugu dambeeyey ee muddo-xileedkiisi uu waddankan hoggaaminayay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Cilaaney oo la hadlay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliland ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa uga mahad celiyay muddadii ay la soo shaqeeyeen, sidii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada lahayd ay u barbartaagnaayeen muddadaasi. madaxweynaha ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga mahad celiyay doorkii muuqday ay ka ciyaareen waqtigii uu ololuhu socday, gaar ahaana sidii ay ugu heeliyeen xisbiga talada dalka ayaa ee kulmiye oo mar kale haaneeday hoggaaminta dalka, kaasoo loogu doortay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. madaxweynaha Soomaaliland waxa uu rajeeyay golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadaba in Ilaahay khayr ka siiyo muddadaasi ay la soo shaqeeyeen. waxaanu u rajeeyay mustaqbal fiican. markii laga soo baxay shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa la hadlay warbaahinta kana waramay kulankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, waxaana uu faahfaahiyey kulankaasi isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi: iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii, kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. madaxweynuhu nagu sagootiyey waxaanu nahay xisbiga kulmiye, annagoo xubnaha oo xisbiga kulmiye ah, maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito. marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay, berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay. markuu madaxweynahana magacaabay waqti xilka uu wareejiyo, madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi, waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub, waxaanu nahay golihii ku guuleystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guuleysto. waxaanu ummadayada iyo shacabigayaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee la nimi iyo waxqabadkii sababay in kulmiye mar labaad la doorto. kulannadan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada idka ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaana uu talada dalka wareejin doonaa maalinta berri haddii allaha waddo la ogolaado. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.